qoyska madaxweynaha oo bilaabay boob xooggan ooy u geysanayaan dhulka dadka shacabka ay degan yihiin xaalad cakiran oo muqdisho ka taagan macluumaad xasaasi ah madaxweyne xasan sheekh oo shaarkiisa lagu dhacayo dhulkii danta guud nabad iyo nolol oo ka falcelin rabta arrintan shacabkii muqdisho oo cabanaya hooyooyin ilmeynaya iyo muuqaallo aargagaxleh ayaan halkan daawadaa l idiinkula soo gudbin doonaa askartii qaranka oo loo adeegsanayo boobka dhulalka haddaba xilligan muqdisho ma mudan tahay in la boobo dhulalka iyado oo ay u muuqato in xaaladdu ay sii cakir mayso macluumaad xasaasiya iyo su'aalo isweydiin mudan ayaan halkan daawada lidinkugu soo gudbin doonaa marka hore si aan faafaahinta u gudagalno noo sheergarae muuqaalka ku faafiyi guruubyada oo la wadaagay saaxiibadiin waxay nadiin xusuusina in leegtii sheerta muhiim ay noo tahay leegladhac muuqaalka sidoo kale rukunta barteenna si aad ugu heshaan macluumaadka xasaasiga halkan aynu ku soo baahino waa hagaag aynu ka horeyno qoyska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa bilaabay boobka dhulalka ay degan yihiin dadka shacabka ah iyada oo dhulka dawladdu ay leedahay sannado badanna shacabka ay ku noolaayeen abaalna ay kaga hayaan dawladda ay soo arkanayaan kadibna ay ku qaadayaan duulaan xooggan ciidamadii qaranka ayaa loo adeegsanayaa baabi'inta shacabka iyada oo si dhac iyo booba loo boobayo dhulalkii ay lahayd <muchas> dawladda balse dad masaakiina muddo ay degnaayeen dawladdu ma aysan amrin dadkan in loo geeyo ama la geeyo deegaano kale oo ay degaan ama meel ay deegaamaystaan balse carruurtii ayaa bannaanka loo dhigay hooyooyin ilmeynaya ayaa lagu arkayaa muqdisho xaaladdu aad ayay u cakiran tahay marka loo eego xilligan boobka hantida iyo sidoo kale xoolaha xatooyada dadka weynaha markaasi loo geysanayo muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan shacabkoodu ay yihiin kuwa dhibbanayaal ah waxaana hadda ay dareemaysaa magaalada muqdisho oo ah hooyadii dalka murugo iyo sidoo kale tiiraanyo weyn ka dib markii la arkay hooyooyin dhibaatoonaya oo laamiyada lagu jiidayo askartii oo ku tumanaysa iyo shacabkii oo ilalaynayo qaar ka mid a shacabka waa ay ilmeeyeen xaalad cakiran ayaa laga dareemayaa muqdisho oo ka taagan macluumaadka way soo tarayaan waxaana kooxda dambuljadiid xilligan lagu eedeynaya inay bilaabeen boobka hantida madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana nin ganacsado ah oo magiciisa uu ku qaraabanayo durbo ku bilaabay inuu ku dhaco hantida muqdisho waxay ku leeyihiin qoyska madaxweynaha in ka badan toban goob oo ganacsi oo waaweyn hoteello iyo goobo kale meel walba oo dhaqaalaha dalka ah iyaga ayuu u xidhan yahay haddii ay noqon lahayd dekaddii iyo sidoo kale goobihii kale wasaaraddii arrimaha dibadda gabadhii madaxweynaha ayay u xidran tahay jahaan xasan sheekh maxamuud sidoo kale goob walba oo ku aadan goobaha dhaqaalaha dalka uu ka soo galo iyaga ayay u xaniban yihiin haddii ay noqon lahayd eeraborki oo gawaarida aadda oo loo diido dadkii kale keligoodna baxa ay u xiran yihiin xaaska madaxweynaha soomaaliya qoyska madaxweynaha in xilligan milan weyn ay ku sameeyaan dowladda meel walba oo dhaqaala dalka uu ka soo galona ay xirtaan waxay ka dhigan tahay in la bilaabay boobka hantidii dadka shacabka ay lahaayeen iyo in dhammaan xuquuqdoodii la dhaafsiiyey muwaadiniin xaq u lahaa in dowladdan ay wax ka qabtaan haddii ay noqon lahayd xilal ama in ay ku nastaan halka ay deggan yihiin hooyigoodii ayaa laga barakicinayaa mana haystaan hoy ay ku harshadaan iyo sidoo kale meel ay ku gaabaadsadaan maadaama xaaladda muqdisho inta badan ay tahay mid aad isaga cakiran dadkuna ay yihiin kuwo maalin walba raadiyey qutulyoomkooda haddase waxay u muuqanaysaa in lagu bilaabay beegsi gaar a iyadoo shakhsiyaad gaara madaxweynaha uu adeegsanayo ay bilaabeen in dhulka dadka ay ka boobaan yaasiin dhegool waa mid ka mid ah dadka madaxweyne xasan sheekh maxamuud u dhow si gaarana boobka ugu haya dadka shacabka ah waxa uu dhowr jeer sameeyey in dhulal dad shacaba ay lahaayeen ama ay degnaayeen dowladduna ay u amartay in ay degnaansho deegaanadaasi ku heshtaan uu ka baxshay muqdisho qaybo ka mid ah ayaana yaasiin dhagool markan ka cabanaya iyadoo oo la arkayey safaaraddii talyaaniga oo uu ka baaxshay dad fara badan qoysas ku dhowaad boqol qoysa ayuu ka barakiciyey safaaraddii talyaaniga oo ku taalla degmada shibis halkaasina uu ka barakiciya dad badan waxa uu cagaf iyo baldoose waaweyn geliyey dadkii shacabka ahaa oo gabaadsanayey guryaha ay degnaayeen ee ku yaalla shibis gaar ahaan safaaraddii talyaaniga mana jirin amar ka yimid safaaradda oo ay ku dalbatay in dhulkeedii dib loogu soo celiyo sidoo kale waxaa la raaciyey oo isla talyaaniga ay lahayd kaasa itaaliya oo ah xaafad talyaanigu ay degnaayeen balse mudooyinkii ugu dambeeyey shacab masaakiina ay ka samaysteen ganacsiyo iyo sidoo kale deegaamaysi in ka badan konton qoys ayaana maanta halkaasi laga barakiciyey dhibaateen iyo shacabkii oo la dhibaateeyo ayaynu ku soo aruurtay xaaladda muqdisho iyado oo dowladdu ay sheegtay in musuq maasuq ay la dagaalamayso balse musuq maasuqan nah xatooyadda xoolaha dadweynaha marka laga tago midkan dhulboobka ah miyousan ahayn midla la laga dagaalamo dowladda xasan sheekh maxamuud ayaanu ku fashilmaysa inay wax ka qabato arrimaha la xiriira musuqa ee dhulka dadka shacabka laga boobayo iyado oo labada kuniitobankii ay ugu dembeeydey boob dhuleed shantii sanne ee madaxweyne farmaajo uu joogay shacabka muqdisho waxay ahaayeen kuwa aan arkin dad dhalkoodii ka dhacaya ama sharciyan ku qabsanaya marka laga tago dadka deggan guryaha dowladdu ay leedahay iyo dhulka dawladda intaba waxaa jira kuwo kale oo dhulgaar iyagu ay u leeyihiin boob looga sameeyey iyadoo oo loola yimid dukumiintiyo beenah oo been abuur ahaa kuwaa oo la sheegay in laga soo qaatay gobolka banaadir gudoomiye madaale ayaana hadda waxaa goorta loo gelinayaa eedda ugu weyn ee warqad walba oo dad shacaba lagu burburinayo dhulka ay deggan yihiin cabashada ugu xoogganna isaga ayaa markan eeddeeda loo jeedinayaa maadaama hoyooyin masaakiin ahaa caruurtoodii korsanayey oo yaanyo ku iibinaya magaalada habeenkiina u soo hoyaa doonta halka dawladdu haro ay u lahayd balse ah dhul masaakiintu ay degnaayeen degnaanshana markaasi dowladdu ay ku hesay oo canshuuro looga qaadayay dhaqaalo iyo kiro kalena looga qaadayay burburin lagu sameeyey in xilligan shacab laga qaado dhaqaale haddana aan la rarin oo aan la dejin meel kale dhulkii dawladda dad gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah oo qoyska madaxweynaha inay ka kacsadaan waxay ka dhigan tahay in dowladnimadii iyo sharafkeedii meel looga dhacyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud shaarkiisa ayaana lagu dhacayaa goob walba oo ku taalla muqdisho waxaana muqdisho ka bilaabatay soo eega meel bannaan ama meel dad ay deggan yihiin si aan u boobno waana dhaqan ku cusub siyaasad ahaan soomaaliya markii la eego waxaana mar kale shan sanne ka dib ay la qabsanayaan shacabka muqdisho boobkii dhulka iyo sidoo kale arrimihii ku xeendaabnaa waxaana hore loo arkay dhul boob lagu sameeyey dad masaakiinah oo degnaa xaafadda safaaraddii talyaaniga sidoo kale guryihii bangiga dhexe ee bangariyo oo agagaarka erboorka muqdisho u dhowaa waxaa laga barakacsho dad masaakiinaha oo afgembi lagu qabsaday xitaa loo diiday inay alaabtoodii la baxaan maantana mar kale ayaa kaas itaaliyo ciidamo ka amal qaadanayey taliyaha qaybta guud ae buliiska gobolka banaadir burburin ay halkaasi ka sameeyeen dad ayaana lagu dhibaateeyey oo lagu burburiyey hantidoodii marka laga taga hantidai la burburiyey waxaa ka daran midda shacabka ku dhacday oo xitaa askarta ayaa dhulka ku jiidayey hoyooyin masaakiin aha caruur guryo ay ku noolaayeen ayaa cagaf lagu kurdumiyey iyaga oo la arkayey cajiinkii ay qasteen xalay oo aysan saaka ku quraacan in lagu dul daadiyey dhibaatada ka jirta muqdisho mayara amarkii dowladda iyo shaatigii madaxweynaha ayaana lagu dhacayaa dhulkii dadka shacabka ay degnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey shacabku wa ay cabanayaan welinama aysan helin cadaalad marka loo eego xilligan dhibaatada taagan iyo sida ay u wajahayso dawladdu ay kaga gaabsatay ilaa iyo hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar walba uu hadlayo oo uu ka hadlayay masaajid ku yaalla xindaabka madaxtooyada waxa uu sheegaa inay eryanayaan dad musuq maasuq loo haysto sidoo kale waxaa jira musuq xoogan oo ka dhex jira xilalka waxauu hore u sheegay in caruurtiisa ay xuquuq u leeyihiin in dalka xilal ay ka qabtaan ka soo gudubtaa yeelkeedi waxaa mar kale u muuqanaysaa in xasan sheekh maxamuud uu bannaysanayo shacabka in dhiiggooda la daadiyo sidoo kalena shaarkiisa lagu dhaco dhulka shacabka dadka ah ay degan yihiin muddo dheerna ay ku nacfanayeen shacabku waa dhibanayaal dhan walba waxaa qaarkood hadda ay wajahayaan هوي لان يسدو كالي حالت ادو اكرا ما دام كودا اليوم لها او كليا اي بعد غوبا ين بلس بيرتي جردي لوجي تي لباتو ين اي تعدي اي لوكول من اي دمالا اي انا امر لوجي ان دكا شعب كاس ارحندرا اي ودلان يدو او لاركي حبض اللوجر زي شعب كا يسدو او جركو دكا موكانيا كاركود ايانا دي كدا دنيي كدي مركي سحن لو قراعي داودي هادي ادنا لسو قارت دمات كموقالكا هادا بس احمدتا هاي ان مدحوينه حس الشيق محمود شاركي سيد دولد نمدا اها اللو قردو اهان تدي دادك شعب كاي لهايين سيدوكالي شعب كموقدشو ممودينيهين ان لبكا نو قردو عو هادي ايسان مدنين سو ما هان ان ايكفل عليان فكر كاي غيبتو اشونا قرب دمات كادنا لسو قارتنا وان كوماد عدينينا